malinkuwa maska hadid duni do malasan mowjada heda maska hadid duni do malasan mowjada heda kala mirtay e macnaysay marki qarsoola kala mirtay e macnaysay marki qarsoola wamsbahi kahisu manka umhayne mugdigi kamayday wamsbahi kahisu manka umhayne mugdigi kamayday bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh daawadayaal iyo dhageystayaal waxaad nagala socotaan barnaamijkeeni ka baro TV-ga qaranka ee idaacadda radio Hargeysa waxaan idin la socodsiinayaa anigoo ah macallin Shamsa Faarax Cali waxaan dhiganaynaa maadada juqraafiga ee galaaska afraad ama fasalka afraad waxaan ku guda jirnay chapter-keeni afraad political geography waxaan dhiganaynaa lesson-keeni ama xisadeeni afraad waxaan hore u soo dhiganay labadeenii xisadooda u dambeeyay aan ku soo dhiganay structure Somaliland government qaab dhismeedka ay u sameysan tahay dawladda Somaliland waxaan hore u soo sharaxnay dawladda Somaliland qaab dhismeedka ay u sameysan tahay inay tahay saddex gole waxaan ri waa golaha fulinta golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka labadeenii xisadooda hore waxaan ku soo sharaxnay golaha executive-ka executive-ku waa maxay weynari executive-ku waa golaha fulinta haddaba golaha fulintu maxay ka kooban yahay weynari golaha fulintu wuxuu ka kooban yahay hoggaaminaya madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyo ministry or cabinet golaha wasiirada golaheena labaad waxaan u naqaanaa legislative ama golaha garso sharci dejinta golaha sharci dejintu isaguna wuxuu ka kooban yahay laba laamood ama two branches waxaan u oranaynaa waa house elders iyo house representative golaha guurtida iyo golaha wakiilada waxaan idhi labadan gole waxa loo yaqaanaa legislative ama golaha sharci dejinta waxaan idhi golaha sharci dejintu golaha representative-ka iyo golaha loo yaqaanaba nidi elderiska labaduba waxaa lagu soo doortaa midna doorasho in directiya oo in directiga waxa lagu soo dooranayaan golaha guurtiga ama waxa loo yaqaana house elderiska halka lagaga soo dooranayo representative-ka ama golaha wakiilada election in doorasho waxaan idhi doorashada u dambeysay galaana waxay ahayd 2005 hata laana wali way hayaan muddo kordhin ayay ku hayaan haddaba labadan golaba inadu waxay ka kooban yihiin labadooduba 82 members 28 xubnood bay ka kooban yihiin labadan gole haddaba waxaan idhin waxaas awood badan oo power badan golaha loo yaqaano representative-ka ama golaha loo yaqaano baarlamaanka golaha odayaasha bay nidhaama guurtida waxaan idhi iyagu 82 bay ka kooban yihiin members laakiin waxaa lagu dari karaa xubin sharafeedyo ama honoris kuwii talaxtiga ama xilka kasii ahaan jiray baan odhanaynaa xafiisyada wasiirada soo ahaan jiray madaxweyneyaasha soo ahaan jiray ee xafiisyada ka shaqeyn jiray madaxtooyada waxaanna waxaa lagu maamuusayaa baan odhanaynaa ku jiri kara laakiin aan waxba fulin karin xubna sharafeedyo loo yaqaano honoriska oo tusaale waxaan odhan karanaa madaxweyneyaashii xilka ka tegey madaxweyne ku xigeenadii xilka ka tegey sidoo kale labada national assembly-ga labadan gole afhayeenadooda ayaa ku jiri kara haddaba shaqadoodu maxay tahay shaqada golahan waxaan ku soo gabagabeynay xiisadeenii hore golahan shaqadoodu maxay tahay golahan shaqadoodu
waxay dajinayaan bay oranayaan legislationku is a basis of legislation. Wax kasta oo loo soo gudbiyo oo sharciyeyna ay sharciyeynayaan ayay way fulinayaan. Waxaan oranaynaa waa golaha sharci dejinta ayaan oranaynaa golahani. Oo waxyaabaha ay sharciga ay dejinayaan maxaa kamid a financialka, taxationka, ama waxaan oranaynaa financial taxationka, sidoo kale waxaan oranaynaa budgetka, budget balaan bay sameynayaan, financial account bay sameynayaan, shaqadooda maxaa kamid a hadaba ama functionkooda guud. Wax alaali wixii madaxweynuhu u soo gudbiyo ayay saxeexayaan ama oranaynaa improved by representative ay sharci gelinayaan ama hirgelinayaan sharciyeynayaan. Trafication international relationship xidhiidhada caalamiga ah ayay waxaan oranaynaa tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa imika DPO oo kale markay imanaysay dalkeena waxa ansixiyay oo soo dhaweeyey ratification baan oranaynaa ratification golahan loo yaqaano golaha sharci dejinta oo ansixinaya. Haddaba golayahan waxay leeyihiin guddi joogta oo shaqada u qabata dhammaantood dee ma wada shaqeynayaane shaqooyinka loo baahan yahay marka guddi bay u magacowdaan. Haddaba waxaan oranaynaa the representative the following standing committee guddida ama committee waxaa kamid a permanent committee guddida joogtada ah, waxaa kaloo kamid a guddida dhaqaalaha iyo cashuuraha, sidoo kale waxaa kamid a oranaynaa guddida ka shaqeysa bulshada iyo arrimaha diinta, sidoo kale waxaan oranaynaa guddida ka shaqeysa deegaanka iyo beeraha iyo xoolaha iyo khayraadka dabiiciga natural resource committee. Haddaba waxaa kamid a guddida iyagu waxay ka shaqeynayaan tusaale waxaan oranaynaa haddii loo baahdo tusaale waxaan oranaynaa arrimaha gudaha oo kale wax looga baahan yahay waxa fulinayo loogu yeedhayaa guddida legislationka loo yaqaano ee loo saaray ee khuseyso arrinkaasi. Marka guddida waxaa kamid a kuwa international affairs iyo waxaan oranaynaa internal affairs, guddida arrimaha gudaha iyo foreign affairs, guddida arrimaha dibadda. Qaab dhismeedkii dowladda Soomaaliland u dhisantay waxaan idhi waa saddex gole. Golaha koowaad waxaa la dhahaa executive ama executive oo micnihiisu yahay golaha fulinta, golaha labaad waa legislative oo ah golaha sharci dejinta. Haddaba waxaan iminka bilaabaynaa golaheenii saddexaad ee judiciary. Waa maxay judiciary? Waxaan judiciary waa golaha sharci dejinta, garsoorka inoona judiciary waa golaha garsoorka. Waxaanu dhiganaynaa judiciary, judiciary waa maxay? Waxa weyn oranaynaa judiciarygu judiciary branch baan oranaynaa waa qaab dhismeedka dowladda Soomaaliland u dhisan tahay golihii saddexaad. Waan idhi saddex golo u dhisan tahay. Golaha saddexaad ee judiciarygu waxaan oranaynaa muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay maxkamadihii courtski. Judicial branch baan oranaynaa golaha garsoorka, waana golaha ugu dambeeya saddexdii gole ee qaab dhismeedka Soomaaliland dowladoodu u dhisnayd. Golaha u dambeeya shaqadiisu maxay tahay? Waxaan oranaynaa to adjudicate waxay kala xukumaan on disputes between the government and the public, muranada ama khilaafaadka soo kala dhex gala. Golahan waa golihii maxkamadaha ama maxkamadintii. Golahan wuxuu kala xukumaa baa lagu yidhi khilaafaadka soo kala dhex gala dadweynaha ama bulshada iyo dowladda. Sidoo kale waxaan oranaynaa to adjudicate on dispute between various members of the public, wuxuu golahani kala xukumaa khilaafaadka soo kala dhex gala between members of public dadyooga ama waxaan oranaynaa bulshada dhexdeeda khilaafaadka soo kala dhex gala ayay kala xukumaan. Sidoo kale waxaan oranaynaa qaybtani way ka madax bannaan tahay labadii laamood ee kale. The judicial branch shall be independent other branch fulfilled his duties accordance with a constitution. Waxaan oranaynaa golahan loo yaqaano judicial branch ama golaha garsoorku wuu ka madax bannaan yahay golaha furinta iyo golaha sharci dejinta ama executive iyo legislationka uu ka madax bannaan yahay. Oo waxa laynagu yidhi waxa iyagu wax ku xukumaan iyagoo raacaya constitution dastuurka waanay ka madax bannaan yihiin. Iyagu waaba cadaaladii weeyaan, waa cadaaladii wax kala xukumaysay ama garsoorkii baan oranaynaa. Waxaanu ku jirnaa golahii u dambeeyey ee golaha garsoorka. Golaha garsoorku waxaan nidhi wuu ka madax bannaan yahay labadan gole ee kale. Oo waxaan nidhi isagoo constitutionka raacaya ama dastuurka raacaya ayuu kala xukumaa
murannada ama khilaafaadka u dhaxeeya dadweynaha iyo dawladda sidoo kale murannada iyo khilaafaadka u dhaxeeya bulshada dhexdooda ayay xukumaan waana ka madax bannaan yihiin labadii qaybood ee kale ee executive iyo waxaan oranaynaa legislative hadaba waxaan oranaynaa the tables noocyada the court of somaliland waxaan judiciary gu ama qaybtan loo yaqaano golaha garsoorku wuxuu qaybsamaa waa maxkamadihii iyo shaqaalihii hadaba waxaan oranaynaa maxkamadaha inuu galeynaa the tables of court of somaliland maxkamadaha somaliland qaybaheeda somaliland maxkamadaha ama qaybaha maxkamadahaadu waxay u qaybsamaan afar maxkamadood bay u qaybsamaan koo waxaan oranaynaa first instant court waa maxkamadda waxaan oranaynaa joogtada ah mar walba maxkamadda joogtada ee wax kala xukunta mar walba waxay u qaybsantaa laba maxkamadood ama laba laamood oo kala ka sii baxa laan waxaan oranaynaa ama qayb waxaan oranaynaa waa district court waa maxkamadda degmada iyo sidoo kale waxaan oranaynaa regional court waxaan oranaynaa maxkamaddan loo yaqaana first instant court waxay u sii qaybsantaa laba branch waa maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka mid walbana waxaan sii qeexi doonaa shaqada ay qaban doonto sidoo kale waxaa jira maxkamadda labaad waxaan odhanaynaa waa appeal court sida appeal court waa maxay waa maxkamadda racfaanka oo racfaanku maxay qabataa racfaanku waxay qabanaysaa waxaan ku sharixi doonaa casharkeena soo socda waayahay supreme court supreme court waxaa loo yaqaanaa constitutional court waxaan odhanaynaa waa maxkamadda dastuuriga ah ama high court baa la dhahaa supreme court high court iyo constitutional court baa lagu yeeraa waa maxkamadda sare waaye mid walbana shaqadeeda waan sharaxaynaa maxkamadda u dambeysa waa military court waa maxkamadda militariga weeyaan haddaba aynu soo noqono maxkamadda koowaad first instant court waxaan idhi maxkamadda koowaad ama maxkamadda joogtada baynu odhanaynaa waxay u qaybsantaa maxkamadda koowaad laba maxkamadood bay u qaybsataa baynu odhanaynaa maxkamadda waxaan odhanaynaa mid waxaa la yidhaahaa district court ta labaadna waxaan odhanaynaa regional court haddaba aynu ku horeyno waa maxay district court iyo shaqada ay qabato maxkamadda district court waa maxkamadda degmada weeyaan maxkamadda degmadu shaqadeedu maxay tahay haddaba badanaa maxkamaddan loo yaqaana district courtku deals with all claims based shareeca with primary matters are related to family and succession they also deals with civil litigation maxkamaddani loo yaqaano district courtku inta badan waxay la xidhiidhaa oo ay xukuntaa waxyaabaha la xidhiidha baa lanigu based on shareeca waxyaabaha shareecada la xidhiidha ayay xukuntaa sidoo kale baan odhanayna waxay la xukuntaa soo hoos gelaya waxyaabaha shareecada la xidhiidha soo hoos gelaya arrimaha qoyska ama family arrimaha qoyska sidoo kale waxaan odhanayna waxaa soo hoos gelaya waxyaabaha ay xukunto dhaxalkii oo kale odhanaynaa sidoo kale waxaan odhanaynaa deymihii oo kale waayahay haddaba maxkamaddan xukunkeedu muxuu yahay maxkamaddan xukunkeedu wuxuu noqonayaa oo inta badan ay ku xukuntaa lacag gaadhaysaa 3 million certain for amount markay wax kala xukumayso waxay xukuntaa lacag gaaraysa markay xukumayso waxyaabaha district courta waa inagana yidhi familka waxyaabaha qoysaska waxay la xidhiidhaabayn odhanaynaa waxyaabaha shareecada khuseeya oo waxyaabaha shareecada soo khuseynaya waxaa ka mid a baynu yidhi arrimaha qoyska dhaxalka sidoo kale deynta marka waxa ugu badan ay xukuntaa baa laynagu yidhi waa lacagta heerkeedu ay gaadhiso 3 million oo u dhiganta $482 bayn odhanaynaa oo inta badan banku dollarka wuxuu isagu ku sarifaa sarifka suuqa ka yar saa darteed baa loo yidhi $482 oo waxaan odhanaynaa banku wuxuu ku xukumaa $606 ku sarifaa halkii ay sarifyada kalena $800 ay ku sarifayaan marka waxaan odhanaynaa maxkamaddan waxay xukuntaa lacagta heerkeedu gaadhayo 3 million ama waxaan odhanaynaa the case banishment by imprisonment for up xadhigga gaadhaya 3 sannadood marka maxkamaddan waxaan odhanaynaa maxkamadda u horeysa waxaa loo yaqaabaa inay
maxkamaduhu waxa uu qabsanaa inuu ila afar maxkamadood maxkamada koobaad bay nuri oo laba u sii qabsanta waa district court iyo regional court hadaba district court bay nuri waxay qabataa bay nuri waxyaabaha based on sharia ku saleysan shariicada een xariga xukunka ay xukuntaana waa heer lacageedo gaaraya 3 milyan halka xariga uu gaaraya ay xukunta maxkamadana ugu badan yahay 3 sanadood hadaba maxkamadan labaad ee loo yaqaan regional court iyaduna maxay qabataa aan ashar keenno kunoqono maxkamadan loo yaqaan regional court bay noqonaynaa maxkamadan loo yaqaan regional courtku iyana waxaan oranaynaa general function this court crimes banishment by imprisonment for period between 3 ila to 10 years waxaan oranaynaa maxkamadani halkay tii hore ka xukumeysay district courtku een xarig muddadiisu ku cayimantahay ugu badnaan u tahay 3 sanadood maxkamadan iyadu waxay xukumeysaa bay oranaynaa xariga ciqaabtiisu ay noqon karto 3 sanadood ay ku xukumi karto eedaysanaha ilaa 10 sanadood inta u dhaxaysa wixii kale inta ka badan maxkamadan soo socda loo wareejinaya hadaba maxkamadani een waxaan oranaynaa civil een waxa maxkamadda ma oranaynaa loo yaqaan regional court iyada lafteeda waxay u sii qaybsantaa branches bay u qaybsantaa branches ka ay u qaybsantaa waxa kamid bay oranaynaa waa civil waa maxkamadda kala xukunta bay oranaynaa een waxa kiisaska madaniga ah sidoo kale maxkamadda criminaliska kiisaska criminaliska ama dambiyada waaweyn xukuntay noqonaysa sidoo kale maxkamadda xukunta financial and taxation waxay nidi ee maxkamada loo yaqaan Faracy ee innocent court waxay u qaybsantaa bay laba maxkamadood waxa way nidi district iyo regional way soo sharaxnay district regional court bay nidi maxkamadan waxay xukuntaa bay nidi xeer ciqaabeedka ilaa 3 sanadood ilaa 10 sano lagu xukumayo eedaysanaha ay qaabilsantahay waxaana u sii qaybsantaa een laama u sii qaybsantaa laanta xukumeysa civil dacwadaha madaniga laanta xukumeysa in oranna criminalis dambiyada waaweyn laanta xukumeysa financial and taxation ashuuraadka iyo waxaan oranaynaa financialka sidoo kale maxkamada juvenile waa yoodka waa laantan waxa ku jirta qaybta xukumeysa yoodka ama dhalinyarada yaryar xeer ciqaabeedkii lagu xukumi lahaa waxaan ku guda jirnay in the tables of court of somaliland maxkamada somaliland bay nuru waxay u qaybsamaan first innocent court aynu qaybnay laba maxkamadood maxkamada degmada iyo maxkamada gobolka maxkamada labaad waxaan loo yaqaanaa bay oranaynaa appeals court waa maxkamada racfaanka hadaba waxa racfaanku maxkamada racfaanku ama waxaan oranaynaa appealka waxa la oranayaa maxkamadan dadkii ku qanci waaya labadan maxkamadood ee golaha waxaan oranaynaa degmada maxkamada degmada iyo maxkamada gobolka waxyaabaha ku xukunay dadka ku qanci waaya ayaa ka qaadanaya appeal ama racfaan si ay dacwad kale u furtaan hadaba appealsku wuxuu ka shaqeeyaa bayna oranaynaa appealku ta maxkamada appealka loo yaqaanaa the appeals court waxay ka shaqeysaa all appeals ambiladii ama rafaanadii from the district laga qaatay district court and regional court ay shaqadeedu tahay shaqadeedu waxa kala ma aha waxay maxkamadeenni hore ay nidi waxa loo yaqaanaa first innocent court oo laba u qaybsantaa dadkii ka qaba dooda ayaa ambil ka qaata say dacwadooda dib ugu furtaan maxkamada u dambeysa maxkamadan loo yaqaan Supreme Court waa maxkamada saddexaad waxaan hore u soo dhiganay laba maxkamadood oo ay nidi innocent court first innocent court oo laba u qaybsameysay iyo maxkamada labaad loo yaqaan appeal court maxkamadeena saddexaad waa Supreme Court ama waxa loo yaqaan constitutional court ama waxa loo yaqaan high court high court ka shaqadeedu waa maxay high court ku maxkamadan high court waxaan oranaynaa waa is judicial organ country in premier chairmanis aan at least for church maxkamadan loo yaqaan high courtku waa maxkamadaha waa ta ugu sareysa oranayna waa high court baan oranayna waxaanay ka kooban tahay chairmanka ama waxaan oranayna gudoomiyaha maxkamada good iyo afar church ama afar xaakimi ka kooban tahay hadaba shaqadeedu waa maxay shaqadeedu waxaan nidi waa all appeals from appeal court waxaan oranayna maxkamadeenni labaad ee loo yaqaan racfaanka waxyaabihii loo soo gudbiyey ee u soo gudbisay district courtu ee u maare weyday ama u taag weyday waxaa kala xukumaya high courtka
بس هم أما حنا سبير كورات أما حنا كورستيشنال كورات كاكل حكومة سا سدوا كلام محكمة ده نوحي كلا حكومة تابين ورانا إن شوريكيشن وحي كلا حكومة إيش يب between كورات لان وحي كلا حكومة لول كمدني جاء دعوة دو إن بدنا يسوي شيء تمسك كلا حكومة محكمة ده سدوا كلا وحي كلا حكومة تابين ورانا إن أما شيك تا declaration general election مركز دورشة الله قالوا أما دورشة برسيدنتي أو أما حنا بارلمنتي doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha iyada ku dhawaaqda waahay kooradka waa maxkamadeenan ee saddexaad bay noqonaynaa shaqadoodu sidoo kale baa inagu yiri waxay go'aan ka gaaray decision on complaints relating to the election khilaafaad kasta oo ka soo noqdo doorashada ayay xalisaa hay kooradku bay nidi waxay ka kooban tahay chairmanka u sareeya magdoomiya maxkamada iyo four judge afar een haakin shaqadeedu waa wixii looga soo gudbiyay ama shaqooyinka ay qaban kar weeyday fulin kar weeyday abiiliska ayay xukunta dhulka khilaafaadkiisu butay bato ee in badan soo jiitamay murankiisa kala xukunta sidoo kale doorashada ayay ku dhawaaqdaa sidoo kale decision ayay ka gaadhaabeen oranayna muranada hadaba waxaan oranayna maxkamaddu dambaysana waa maxkamadda militaryga hadaba waxaan oranayna yaa soo dooranaya gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiyaha maxkamadda sare waxa soo dooranaya ma oranayna madaxweynaha waxaan eri karaa madaxweynaha isagoo u gudbinaya waxaan oranayna dhismid aan bay oranayna president ayaa soo dooranaya dhismis isagaana eri kara laakiin kama eri karo wuxuu madaxweynuhu u gudbinaya labada gole ayuu u gudbinaya marka la dooranayo gudoomiyaha maxkamadda sare madaxweynaha soo magacaabaya laakiin waxa aan saxinaya labada gole hadii la eriyana madaxweynaha ayaa soo gaaminaya laakiinse waxa aan saxinaya la eriyo madaxweynaha waayahay waxaan soo conclusion garaynaynaa chapterkeenni waxaan ku soo guda jirnay chapterkeenni afraad ee loo yaqaanay political geography ardayow casharkeennan waa inaad ka fahantaa waa maxay political geography sidoo kale waa inaad ka fahantaa waa maxay type of government noocyada dowladda waliba waxaanna common bayn oranaynaa kuwa ugu caansan aynu soo sharaxnay sidoo kale waa inaynu fahantaa ardayow structure of government Somaliland qaab dhismeedka dowladda Somaliland ay u samaysan tahay sidoo kale waa inaynu fahannaa tables and courts of Somaliland qaybaha ay u qaybsanto maxkamadaha dowladda Somaliland chapter keni political geography-gu halkaas ugu noogu eegay fahan wanaagsan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa malik wa malik wa malik wa malik wa malik wa malik wa مسك حديد ونيدو ملاسا موجة دهيدا كلام يرتي اي معني سي ماركي قرسولا كلام يرتي اي معني سي ماركي قرسولا ومسباحي كاهيسو مانكا ام عيني مجدقي كمايري ومسبحي كاهيسو مانكا ام عيني مجدقي كمايري